arrinta horta waa la asiibay, brofesoorku waa asiibay, shariifkana waa gunaanaday. Meeshaan aadu maaragtay dadkii Soomaaliya oo dhan waxay noqotay Muqdisho keligeed. Soomaali markii la yiraahdo Muqdisho bay noqotay. Dadkii waa ka bateen, shaqadii waa yarta, shaqa ma laha. Kii shaqeeyay dabtirkiisii waa dhibayay, ama ahlala soo dego ama meel kaleetay mataqanaa maratay kharash kaleetay uu ka baxayo oo maaragtay waalidkiisii meeshuu ka soo orday oo waalidkiisii wuxuu dhiibayo. Marka ciriirigan oo dhan wuxuu saameeyey guryahii kireyntii iyo mushaarkii isma keeni karo, iyadoo taas jirto ee ninka waxay ku kallifaysaa shaqadiisii inuusan gudan karin waajibaadkii laga rabay. Maskaxiyan ma fadhiyo ninka beeskiisa ma fadhiyo, ilaa nolol qaaliya laga rabaa. Bimaalow Center, moolka Bimaalow, bari dhaweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa, moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalow? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Bimaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha, tayadu waa mid la huba boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektroonik baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Bimaalow Center. Moolka Bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabeeyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan, qalabka elektaroonigga sida qasaaladaha, frinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo, iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-up tayadiisu sarayso, iyo udug nooc kasta leh. Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya. Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka. Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, waqti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn. Bimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Bimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimaalow.